horta marka warka caafimaadka aan ka hadlo caafimaadka dabaxay gooya waa kaasi dabaada war war sheeg bal waxaad sheegaysaa sheega hawshii akhas baysee guddidee guddiree faraha badnay guddidii hawsha ay nuu diray dhibaatooyinka maanta jira waxay dalbadeen wiig dambe xanuunada u bukaanna waxaa ka mid ah qabyaalad xukun jacayl allahuma salli cala dagaal jacayl fadhiga saaka ee mudanayaasha aqalka guurtida jamhuuriyadda Soomaaliland shir guddoomiye iyo guddoomiyaha golahaasi Saleeban Maxamuud Aadan wuxuu mudanayaasha aqalkani ku wargeliyay in uu dib u dhac ku yimi warbixintii laga sugayay guddidii ka tirsanaad golahaani ee loo saaray kasoo talbixinta xaaladda shaqaaqo iyo muranka u dhaxaya xisbiyada mucaaradka iyo xukuumadda isla markaana ay warbixintii laga sugayay golaha horkeeni doonaan sabti toddobaadka soo socda wuxuuna intaas ku daray in mudanayaasha aqalkani ay saaka ka doodaan xaaladda caafimaadka dalka isla markaana mudanayaasha doodaya waxaynu gelaynaa maanta caafimaadka dabartu ha dambayso dabartu ha dambayso caafimaadkaynu gelayna hawa qoro waxaan kaloo idiin sheegaynaa guddidii aynu hawsha u diray hawshii iyagu hawshii akhas baysee guddidee guddiree faraha badnay guddidii hawsha ay nuu diray dhibaatooyinka maanta jira waxay dalbadeen wiig dambe toddobaad dambay dalbadeen sabtida soo socota haddii aan la yidhaho caafimaadka dhakhaatiir soo noqdo dhakhtarradu aad bay badan yihiin soo kordhaa dhakhtaradu iyo tiktoorada ama shishayaha noqdaan ama soomaalaha noqdaan way badan yihiin balse dee cudur waa wax la ilaahay keenayo waa kurayan haddayn dhakhtaraha soo marto waad yaabasaa mate saacaddii walba waxaa la keenaya intaasoo qof hataa tiraatira qow ku samee waad yaabasaa dhakhtir haddaa soo marta xanuun dadku waa bukaan marka waxaan leeyahay halkaa caafimaadku dadku aad buu u bukaa waxaan ila tahay inay tahay nadaafad darra inay ka imanayso ama isa socodka dadweynaha gobolada iyo degmooyinka iyo dadka yurubta ka imanaya iyo meelayowga ka imanaya inay xanuuno fara badan keenayaan wadanka waa looyay ayaa jirta soomaaliland waxay u baahan tahay caafimaadka inta badan dadka lacag haysaba waxay u tagaan jibada haddaba si loo helo caafimaad wanaagsan waa inaynu la soo baxnaa khayraadka dadkana waxa loogu qabtaa sida macdanta shidaalka haddii ilaahay ku roon yahay kadib dhalinyarada wax la baro laakiin haddii caafimaad isugu soo warro waxaan jeclahay marka hore waa in khayraad wanaagsan la helo iskuulaad iyo caafimaad wanaagsan markaa kadib baa la helaya waxaa hadda laga dhahay dhakhtarka ma garanaysa aad bay u wanaagsantahay caafimaadku inkastoo dee cudurro jiraan oo ma garanaysa aynu dabada aynaan kuma kartoonayn baa dhakhtarkii gudaha dabada u socono degeen magaalada dabadaha tegayaan haddana markaad gudaha eegto aad bay wanaagsan yihiin dhakhtarku aad bay wanaagsan yihiin dhakhtarkaan waa la soo kordhiyey waanu soo maray Soomaaliland maanta halka keliyaan isleey waa caafimaad qabtaa waa caafimaadka xoolaha bini-aadmigu waa wada xanuunsanaya wax caafimaad qaba oon sanadka arkayo bini-aadmigii ku jira ma jiro xanuunada u bukaanna waxaa ka mid ah qabyaalad xukun jacayl allahuma salli cala dagaal jacayl marka bal waxaan soo jeedinayaa waa bal talo midaysan aynu gaadhno oo dadkii waa wada bukaaye xanuunadan sidaynu uga daweyn lahayn aynu talo midaysan ka gaadhno aan isu qoray ujeeddaan yaro leeyahay ujeeddada aan leeyahayna waxa weeye waa golaha agteenna ah oo ilaa salay ilaa daraad
سوار الدعب عليها يا وايد اجا وايد ديني انا وايد ديني وعم كوى كان يا اورتا مايا قواي انا كوى حم مسكوها يسمى انا دايب نمد عن تعوى يضم متعوى اي كادي اورتا ماركا ورتا عافماتكا عن كهبلو عافماتكا تبحي جوية واكاسي طوابة واكاسي ورشيك والله حسيك يسا شيكا ولا والله كاسا نفس جدني قلت ما انت ذات كان ذاتك تتا ذات كان ذاتك اسكت تتا ووضا بكا بدي دوش ومد وعلان اولدر حيران تتا ايا مد بكا اولدر در حيران قلت ماركو غوريت محاو ما كان محاو بدوية نين در حيران وعلوكا اوان انا بكا والمحاضر بدوية نختربوه ما هيني اوكي وحوي حكو بوغيسا اوكي بواك هاك السيس ورسمي سعيد علي ورالك ورباهين تي اس بي سي مقالة هرقيسا مدوني سائن عاد حالو حشور دمان باهية هاقا انترنت sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin download iyo upload aan xal lahayn daawashada ciyaaraha taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada haddaba macmiil soo gasho fiber optic Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeena uguna qiimaha jaban galinta iyo qalabku waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba internetka Somtel adeegsadaaba ammaan Somtel adeeg casriga ah suuqgeyn maxaa ka taqaanaa suuqgeyn adeeg suuqgeyn ka iibso wax kasto aad rabto ku iibi badeecadaada ka adeego adeeg suuqgeyn waa suuq furan waxaadna ka dhex isticmaali kartaa applicationka Goals App haddaba raadi oo hadda kala soo deg Play Store ama App Store ka mobilkaaga Goals App